habeen wanaagsan dhigiisayaal waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caaw idiin heenana waxaa ka mid ah roob saar hantiyadeed geysto oo maanta ka da'ay magaalada Muqdisho dad ku rumaday magaalada Dhuuso Mareeb ee gobolka Galgaduud xilli roob xoogan uu maanta halkaas ka da'ay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo been abuur ku tilmaamay in maxaabiista xabsiga dhexe laga qaado lacago kolka banaanka looga bixinayo xabsigaasi Mashiyada waxa ka dhashay rasaas uu furay nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab qoys deganaa degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Golaha wakiilada Mareykanka oo diiday in ciidamada Mareykanka laga saaro Soomaaliya. Iyo ciidamada Raashka oo duqeymo qasaare dhaliyay ka fuliya magaalooyin ka tirsan Ukraine. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la been wanaagsan waa jimco subdiya soo galeysa taariikhdu waxay ku beegantahay 28ka bisha 4aad ee abriil sanad 2023 warkaan uu soo saaray Ahmed Maxamed Ibrahim waxa la diyaaray Shuaib Maxamed Daahir aad baad u mahadsantahay Cabdiraxmaan Ahmed Gacal habeen wanaagsan dhageystayaal markana waxaad u diyaar garowdaan qodobadii la idin dulmaray oo inta ka dhameystiran aynu ku bilaawno magaalada Muqdisho ayaa maanta muddo saacado ah waxaa ka da'ay roob xoogan kaasi oo biyo dhigay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah inta la xaqiijiyay roobkan ayaa sababay burbur soo gaaray qaybo ka mid ah wadooyinka waaweyn iyo jidcadayaasha xaafadaha qaar ee magaalada Muqdisho dhexmara qaybtood ayaana xiran sidoo kale waxaa ku burburay roobkan guriyo badan oo ku yaala magaalada kuwaasi oo qasaare nafeed aan geysan sida dadka qaar ay tilmaameen mootada loo yaqaan bajajta ayaa waxaa la arkay muuqaalo la soo duubay oo baraha bulshada la soo dhigay iyaga oo biyaha daadka roobka uu qaadayo kuwa oo qaybtood burbur xoogan uu soo gaaray sida la shaaciyay waxaan joognaa baar waxa balaagsiin daga dhaxayda gurigaas dhamaashaas ka muuqda qoys waxa dhigay family oo ka kala shay 15 qofood waa la bixiyay waa la daldalay meesha hadaan taagan waa u jeedin halkaas waa daar ay meesha saareed waayay dhinaca wadadii balaagsi waayay dhinaca wadadii baar wax waayay baar waxay balaagsi inta ka dhaxay isku xiran yihiin meesha laamigii waa laamigii la dhisay oo dawladdu dhistay waayay meesha hadda taaganahay hadii ilaahay raadii laamigii waa ka bateen waa jabsadeen hadda waxay aadeen xaafada laanta xawataako godkiina waa qaadi waayay waa soo tufay waxaan u sheegaa maamulka gobolka Banaadir madale waxaan u sheegaa baashaan inuu yimaado si degdeg ah ku yimaado madax ku dhibaataysan dad ku baabaasan dii dadku waa qaadeen waa u jeedada wax dhex yaalla oo dadka dhex maraya waxaan ka rabnaa marka maamulka gobolka Banaadir waxaan leenahay jawaab degdeg ah ka soo bixiyo baashaan imaada baashaan xaafadda laanta xawataa ku bii waa qaadeen waxa maamulo noo yimid lama arko ilaa suuqa Bakara suuqa daawada intaas oo dhawaa qaadeen waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha degmada Howladaag maamulka degmada Howladaag ama waxaan leenahay maada meesha waxa waa bar xaafadeen aan ku adnaa laana aan shaqo iskaraaf AEB la keen maalintee hadda maanta soo qab AEB maanta biya la halahay ma shaqaysan leen maanta biya saayeen dhulkiya biya dhism iskaraaf laamidii ma dhisno laamidii jajabay canshuur aan halka qaada 36 door aan halka qaada buufse tangal dowlad waxa loo baahan yahay laamiyada inay dhisto marka uu horeeyo meel walba biyo ay raad iskoos bakar biyo ay raad iskoos wadooyinka magaalada dhan biyo naga raad marshi biyo ma lahan biyo waan rabaa in marshi biyoodi biyo loo sameeyo marka walaa xaaladeena caadi maan bajadley hadaan nahay meesha waa ku dulmanahay xaaladeena caadi maan wadada iyo meel kasta markaad aad feeriso waa dhibaato aad u weyn ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaan qaadi kara iyo dad mas'uuliyad isisaara oo aadana la ku diin waxaan dhabarka u xirtay ayaa qaadi kara horta khayr ilaahay kor alla ka keenay weeyaan laakiin wadada khayrkii ilaahay subhanahu wa ta'ala oo kor ka keeno waxa loo sameeyay hadda kor xilligi maxamed siyaad bare meelo ay maraan meelihi waa la daarsh binaadinkana soo taagmo yaane wax in lagu celsho waaba laga qoostay dawladda Soomaaliya keen muhiimadda aanu maantay wadadaas lagu harafaadka baa wadada lagu haysta ma ahin mid hadana la ku diidan dad muslimina qabta hadda ama ay qaada karaan maay cashuur haba sheega cashuur iska badaaba waaba leeli weeyaan wali ma jiraan cid ka hadashay oo khasaaraha hantiyadeed ee ka dhashay roobkan xoogana
marka loo eego dhanka dawladda federaalka Soomaaliya si gaar ah maamulka gobolka Banaadir oo mootaleedu ay cabasho markaa u direen. Daadad ayaa ku rugmaday magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud xilli roob xoogan halkaas maanta uu ka da'ay. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan halkaa ka soo diray. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug goor roob xoogan ay ka da'ayeen saacadii la soo dhaafay ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga kadib roobab galinkii dambe ee xalay ka da'ay degmooyin ka tirsan gobolkani Galgaduud. Inta badan waxaa maanta xulan goobaha ganacsiga kadib daadad ku soo rogmaday fiyaalaha magaalada Dhuusamareeb taasi oo sababtay inay hakad galaan isku socodka gaadiidka dadweynaha iyo ganacsiga magaalada. Qaar ka mid ah bulshada magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegay in maamulka caasimadda uu ka gaabiyay wax ka qabashada biyo xireenka magaalada isla markaana hadda dadkan ay kala kulmeen caqabado fara badan. Waa kuwan qaar ka mid ah warbaahinta la hadlay. Anigoo Muuse Waaye Lii yiraahdo oo magaalada Dhuusamareeb ku nool gobolka ku nool ayaa ka waramaya biyaan dhex fadhina magaaladii guriyihii waa ka baxnay ilmihii baawurtan ku qaadanoyna joodariyaasha baawurtu noo saaran hadda ma arkin aynaba sii boodis tanooka weli ma aana arku arkin hadda koor biyo buxo dhowr biyo buxo biyo ay wax walba soo aran laakiin kuwan mana arkin tan naftigoodu roob kale saa'ida ma ahayn laakiin waxaa naga xumaaday aqligii baa naga xumaaday magaaladii sideen u degelihiin baa naga xumaaday magaaladu waxay lahaa jiray oo rabbi ugu tala galay meelo ay biyuhu maraan oo markii biyahaano kale iyo waxaan soo joogay laba maalmood iyo laba hamin roob isdaba hayoonahay waxaana ma aanan dareemin waxaan lahayn meel biyuhu maraan biyuhu halkaa markay ka tagen waxay tagi jireen bilcal ay tagi jireen waxaa la rabaa isku tashi bulsho inay jirto sababtoo ah maamulka ee Galmudug sidaan ognahaba waa urdun inta uu shaqaynayo waa la og yahay maamulka kale oo degmada sida golaha deegaanka iyo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku xigeenka intay dhisan yihiin waa la og yahay qofka bini'aadamkaana waxaada u dhiiban laguma ceedeeyo waxaan dareemayaa waxyaalo badan oo jira oo ah in la leeyahay canshuura la bixiya canshuurta la bixiyo Galmudug laga bixiyo Galmudug inta adeer aan joogno dhoo caasimadan Dhuusamareeb badiya beer male xoolaha wax ka soo geli jireen xoolahan abaar ahaysi canshuurta la bixiyaana horta waxaan dareemayaa inaysan wax weyn ka fayn horta waa ka xunnahay markoogaad waxaan leenahay Ilaahay ka baqa Ilaahay ka baqa dadkaana Ilaahay uga baqa masaakiinta oo biyuhu qaadeen xilka idinkaa u haya canshuurta idinkaa u qaaday idinkaa u dhaartay Ilaahay ka baqa maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaan si toos ula hadlayaa ayaga ayaa arintan si toos u matala ayaga ayay arintan qusaysaa wax dhaqdhaqaaqooda maana arkin wax socodkooda maana arkin shacabkii waa heegan awalna heegan bay ahaayeen oo canshuurtii way bixiyeen haddana wixii xoog iyo kaalmo iyo dakhli looga baahan yahay waxay leeyihiin diyaar laakiinse waxaa ka doorka ka maqan meeshaan waxa uu ila moodaa inay tahay doorkii maamulka dadkii la doortay oo dalkan u dhaartay oo lagu aaminay magaaladan khaasatan caasimada lagu aaminay in aysan wax innaba hala ekaatee aysan kulayla ku haynin biyo xireenka magaalada Dhuusamareeb ayaa karkaraha jabsaday taasi oo sabab u noqotay in biyo xoog leh ay buux dhaafiyaan wadooyinka caasimadda. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa been abuur ku tilmaamay in maxaabiista xabsiga dhexe laga qaado lacago kolka bannaanka loogu soo saarayo xabsigaasi. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya. General Maad Cabdiraxmaan Aadan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in waxba kama jiraan ay tahay in maxaabiista ku xira xabsiga dhexe laga iibiyo qoraxda subaxii ay fadhiistaan iyo inay qurmeen raashinka yaala xabsiga. Sidoo kale eedeymaha loo jeeday maamulka xabsiga dhexe ayaa waxaa ka mid ahayd in lacago lagu xujeeyo dadka booqashada ugu imaanaya xubnaha ehelkooda ay ku xiran halkaasi. General Maad oo si hadlaya ayaa hoosta ka xariiqay in sababta keentay in la faafiyo been abuurkaas ay tahay in xabsiga dhexe laga joojiyey booqashadii dadweynaha uuna fasaxay booqashadaasi. Sida meediyaha yacni looga war helay arrimaha iyaga ah annaga ma dhayilsanin, waxaan u magacaabay guddi nin janan uu hoggaaminayo korneel ku jiraan gaashaan la sare gaashaan la dhex kabtan ku jiraan, waxaan idhi arrintan run iyo been keena waana la haystaa bulshada waana haystaa dadkiina loo dhiibay baa cabanay dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalookiyada in lacag laga qaado
sheekooyin kort intaanay u badanta qodob qodobaan in kaga qancina qoraxda anaga la gada beenay noqotay raashinkii la halayayna beenay noqotay sababta ma taqaana ay u soo qaateen waa idiin sheegaya muhiimadda dadan waa kalookiyadii waa booqashadii waay booqashadii ayaa laga joojiyay intaan umbaa jirta si ay u helaan booqashadii ay barbagandadan u fidiyeen markaan baarnay arrinka asiga ah yaa ansarkii noqday macna intii kala beenay noqdeen tii raashinka tii maqaayadda waxay ka sheegeen qoraxdii qoraxdu subaxii la soo bixiyaa nin jeneraal ah xabsi xukumo daahir cabdillaah la dhahaa bannaanku keena hal saac ay bannaanka fadhiyaan nus saac ay ahayd in lagu hayo hal saaca looga dhigay hal saac markay fadhiyaana la xareeyaa maxabiis oo dhan taasay wadaagtaa iib saasuusan u jirin been weyn waxaan samaynay ogolaashaba khamiis talaada arbaco intaasoo maalmood kalookiyaa jirta taasna meeshay ku dhammaatay warkeeda waa meeshuu ku haraynaa nunuudii aad ii sheegteen horta warkeeda tan waaye qabsada barofesorada marka asluubu waxay u baahan tahay in la dhiso oo la garab qabto oy dowladoodii ay wax badan fiiriso waxaad ogaanaysaan ciidanka asluubta waa laf dhabarti sida la sheegayo wax badan bay mataqaanaa waddankan ay ka qabteen ama inay ka qabtaan la rabaa in loo heeliyaa la rabaa hadda ma yeelayno wax aan qaranku ogolayn oon sharcigu ogolayn asluub ma ku dhaqmayso waa ciidanka keliya ugu fiican runtii markaan ka hadalno ugu qabiilka yar ugu fawdada yar natiijadan ayaa timid ka gadaal markii waayadan dambe guddi ka mid a ciidanka asluubta soomaaliyeed ay wadeen baaritaano la xiriira eedeymaha loo soo jeediyey maamulka xabsiga dhexe kuwa oo bishan bilowgeed hore loo xilsaaray sida qodobureedkan uu ku faahfaahin doono wariyaheenna cabdiraxmaan axmed gacal khasaaro dhimasho iyo mid dhaawac ayaa ka dhashay rasaas uu ku furay nin ka tirsan kooxda al-shabaab qoys degan degmada kaxda ee gobolka banaadir hay-adaha ammaanka ee magaalada muqdisho ayaa xaqiijiyay in xubin ka tirsan dagaalamayaasha kooxda al-shabaab oo doonayay inuu weerar ka fuliyo mid ka mid a guryaha ku yaala degmada kaxda ee gobolka banaadir ay ka hortageen qoys deganaa guriga uu doonayay inuu weerarka ku fuliyo dhacdadan ayaa xalay waxay ka dhacday degmada kaxda ee gobolka banaadir ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaranaya harmacad ayaa qoraal ay ku soo daabaceen bartooda facebooka waxay ku sheegeen in guri ku agyaalay rug ay degnaayeen ciidamada sida gaarka u tababaranaya harmacad uu doonayay mid ka mid a dagaalamayaasha kooxda al-shabaab inuu bam ka soo tuuro balse qoyskii deganaa gurigaasi ay ka hortageen muran dhexmare mid ka mid a xubnihii dagaalamayaasha al-shabaab ka tirsanaa iyo qoyska ayaa la sheegay inuu sababay dhaawaca lix qof oo ka mid ahaa qoyska iyo dhimashada hal ruux taasoo sababtay in bam gacmeedkii guriga uu ku tuuray hooyada gurigaas deganeed ayaa la sheegay inay la murantay ninkii doonayay inuu bam gacmeedka ka dhex tuuro gurigooda waxaana mura dheer kadib uu adeegsaday bastoolad isagoo markii dambena bam gacmeed dhex dhigay gurigii dadka dhaawacma waxaa ku jira caruur kuwaasi oo hadda la dhigay mid ka mid a isbitaalada ku yaala muqdisho ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaranaya harmacad ayaa sheegay inay u mahad celinayaan shacabka degmada kaxda siday ula shaqaynayaan ciidanka booliska iyaga oo tilmaamay inay qoyskaasi ka hortageen dhagar uu doonayo mid ka mid a dagaalamayaasha kooxda al-shabaab inuu ka fuliyo degmada kaxda ee gobolkani banaadir maalmihii lasoo dhaafay laamaha ammaanka ee dowladda soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada ay kula dagaalamayaan qaraxyada iyadoo maalmo ka hor degmada dayniil ee gobolka banaadir lagu qabtay mooto lagu wado waxyaabaha qarxa golaha wakiilada maraykanka ayaa diiday in ciidamada maraykanka laga saaro gudaha soomaaliya luul maxamuud aadan ayaa faahfaahinaysa golaha wakiilada dalka maraykanka ayaa diiday qaraar lagu dalbanayay in ciidamada maraykanka ee ku sugan soomaaliya laga soo saaro sanad gudihiis marka laga reebo kuwa ilaalada safaaradda cod ay u qaadeen golaha wakiilada ayaa waxay 320 ka mid ah ka soo horjeesteen ka bixitaanka ciidamada maraykanka ee soomaaliya halka ay taageereen 100 xubnood matt gates oo ah xildhibaanka golaha horkeenay qaraarkan
ayay ujeedadiisu ahayd in laga saaro Soomaaliya ilaa 900 askari oo Mareykan ah, balse xilibanada ka soo horjeeda qaraarkan ayaa waxay ku doodayaan in go'aankan uu wax u dhimayo amniga qaranka Mareykanka. Tani ma ahayn isku daygii ugu horeeyay ee xiliban Matt Gaetz uu ku doonayay in ciidamada Mareykanka laga saaro aagga colaadeed. Golaha labada aqal ayaa bishii hore u codeeyay qaraarkiisa ahaa in la soo saaro ku dhawaad 900 askari oo ku haray Suuriya. Codbixintaas ayuu ku guuldareystay tiro la mid ah 103 ilaa 321. Madaxweyne Biden ayaa ogolaaday in 500 askari oo Mareykan ah dib loogu celiyo Soomaaliya sanadkii hore, kadib markii madaxweynihii isaga ka horeeyay ee Donald Trump uu amray in 700 oo ka mid ah laga soo saaro Soomaaliya intii uu xilka hayay. Joe Biden ayaana ku adkeysanaya in loo baahan yahay si loola dagaalamo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, diyaaradaha uu Ruushku leeyahay ayaa duqeymo ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Ukraine oo ay ku jirto Kiev. Waxaa ku dhintay ugu yaraan 25 ruux, 23 qof oo ay ku jiraan 4 caruur ah ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday guri dabaq ah oo ku yaala bartamaha magaalada Uman, sida ay saraakiishu sheegeen. Wasaaradda Difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in ciidamadeedu ay duqeymo la beegsadeen kaydka hubka ee ciidamada Ukraine. Wakaaladda wararka ee RIA ayaa sheegtay xarumaha la bartilmaameedsaday in lagu keedin jiray hubka casriga ah ee isticmaalaan ciidanka dalka Ukraine. Guud ahaan saaxiibyaal, warkii habeenad ka dhageysanayseen KNN waa naga inta.